gudeeyo dibadba sharcina weynu iso tegi doonaa wixii aad samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa qofowna waxba hanaga siin laakiinse waxaad ogaataa waa la noolaan doonaa berii iyo saaha dambeyi maantaba qof naga lumaya iyo shakhsi naga lumaya iyo koox naga lumisaa waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanay jirayn inaanu qofna hoosu hadlayn qofna isagoo cadaaladdarad ka wada ummada dhedeeda oo nagu tumna sharaftaydii iyo biloaadanimadedii iyo diintaydii iyodhaqankeygii iyo nasabkeygii iyo hantidadii iyo sharatayd iyo ciiddayadii in aanu noo sheerin karan qofkaasi cadaaladda waay tahay oonu dulmudgiisa cadaalad iga digeyn oonu igu oranayn hoosu hadl hoosu adl hosu hadl walai inaa hoostoo loo hadlayn oon la aamusayn saksiiyo sasibay noon qoys iyo qoysbay noqon iy o noohadaad adigu xukumadu ay haysatana a cidgaumamabhaya manta cid gaara ayaa uhaysana cidaa gaarkii sababta ay ku haysatay hantidiisiina ku qaadatay xoolihiisiina u burburisay waxaan anigu ahay khaliif cabdi sheekh maxamuud ismaaiil waxaana walaalanahay maamed cabdi shekh maamuud smaaiil oo loo yaqaano maamed elig waana mulkiilaha mmtv hadii aaduluda hadaygdhadhao arinta maxamed cabdi sheekh maxamuud iyo m m t v uu ka yahay mulkiile ayaan rabaa inaan ka hadlo anigiiyo qoyskeeguba ugu horeyn arinta maxamed sifo sharci ah looma marin waxaana caddaynu aha arrimahan lagu sameeyey ambe sida uxu dhaceen maxamed horta waxa loo geystay jirdil baa loo geystay waxa waxyeele laga soo gaarhsiiyey mergiga iyo madaxa hantidiisiina waa la burburiyey waxaa kaloo lageeyey maxkamad na nagu sheegay inay militariga tahay oo iyaduna sharci daro karo kale ah amba taliska guuda ciidanka amba wasaaradda gaashaandhiga intaasaanu maqalnay iyadao laftooduna waa sharci daro kale maadaama oo aan sharci loo marin xarigga maxamed iyo meheraddiisa iminkana waxaa la wadaa sharci daro kale waxa aanu korgalnay dowladnimadii somalilan ee la wada lahaa ee la wadaagayey ee dadkana matelaysay loo sinaaya ee la wada leeyahay waxaanu ogaanay inuu maxamed u afduuban yahay qolo shufta ah oo laba sannadood daba socotay oo baasaaburo ajnebi ana haysta waxaana weeyi qofka hogaamiye u ah qoladaa shuftada ah nin nidaamka dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambaynta somalilan ku xadgudbaya oo magaciisana la ahahdo mustafe waxaanu wataa tiim kale oo ajanebi ah oo waddanka dibaddiisa ka yimid waxa loo soo joogay annagoo qoyska ah iyo maxamed oo gaara ahba inuu ninkaasi si shakhsiyana maxamed u daba socoday oo ugu daba shaqeynayy u raasanayey ugu tacadinayey ugu hanjabayey ula soo hadlayey aniga oo maraykan kula nool oo isku sharci aanu haysano oonu labo magaalo kala deganahay ayuu intuu taleefon ii soo diro ayuu ii hanjabi jiray oo walaarkii caayi jiray ootifigiisi hantidiisa caayi jiray oo qoyskaega caayi jiray in badan buu aniga talefon ninkaasi ii soo diray maxamedna bishii marj waxa uu la soo hadlay lix iyo labaatan daqiiqadood ayuu la soo hadlay isagoo u hanjabaya oo caayaya oo ku tacadinaya oo si beersanay hadlaya hadaba haddaan hadalkiisa ninkaan soo koobo waxaan meeshan taallaa ninkaasi horta o nin ajanebiyuu ahay wadanka marayikan ku nool dowladda somalilandna umuu shaqayney ailmu ahay si shaksiga oo isaga u gaaro wuxuu raadsanayay maanta oo whayo gebigeedaba saddex bilood iyo wiig hayo xilkana ficilkii iyo hadidaadii iyo cuqdadii iyo caradii iyo nacaybkii shaksiga ahaa yuu la socday

halkanu isla tegino iyo nidaamka iyo sharciga ayaa noo garnaqi doonaa isaga iyo tiimkiisaba waxaa intaa dheer aan jecelahay oo qodobka labaad noqonaysa maxamed waxaa kaloo haysta qolo kale oo xukuumadda shaarkeeda ku shaqaysta oo weliba hogaamiye u yahay maxamed muuse biixi oo aniga oo khaliif cabdi sheikh maxamuuda ayaa waxaan u soo taagnaa maxamed muuse biixi oo sita baastoolad oo walaalkay xafiiskiisa naogu soo galay oo weliba tacadinaya oo hanjabaya oo wuxuu doono ku hadlaya oo aan waxba qarsanayn oo weliba wata boorigaadhadiisii gaarkahaana wata oo hoosta ay ku sugayaan aniu waan weyddiiyey ujeeddada uu leeyahay laakiin iimuu jawaabin laakiin waxaan shaahid uha inuu baastooladdaa watay oo weliba tusayey uo halkaa la soo taagnaa isagoo tacadi wada kamaraddii iyo fiiyowgii markii uu la soo gelayey duubeysayna way taalaa waxaanay hayd bishii nofembar waxaanay hayd bishii nofembar waxaa kale oo iyaduna intaa dheer oo halkana ku caddaynaya toddobiyo tobankii bishii desembar inuu maxamed muuse biixi cabdi uu maxamed talefikiisa soo qaraacayey illaa iyo shantii galanimo illaa iyo sagaalkii barkii habeennimo

markhaatina wey leedahay weliba sidaa ay tahay kardi muwahana boorigaadhadiisa iyo dadkiisa khaaska ayuu watey haddaba meesha waxaa taala oo macnaha arinta socota ee maxamed lagu daba socdo ee shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo biniaadamnimadiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa uu maxamed nabad kaga laayahay isagoo somalilan intaa ku dhex leekaaday oo ku dhex koray oo wax ku bartay oo habeen meel uga dhixin oo han caruura ku dhalay oo ku dhex shaqaysay oo shaqaale maamulo hara leh oo lawada garanayo oo aabihii agaranayo oo adeekii araa oo amilkiisa a garanayo asab haday noqot wula dhashay yuusuf kr buu la dhashay cabdi krix buu la dhashay siciid sheekh buu la dhahay xuseen sheek buu la dhashay haddii maanta laisweydiiyo waa dadka la wada ogyahay tikan waay tahayaumee waba waanumarna oowanaagaku gaarina qoysas fara badan baanu u tagnay dadkii aabaha yaqaanay ee dadnimada iyo dhaqanku wuxuu ahaa iyo bilaaadamnimada gerni waan raadsannay qof kastaa wuxuu nagula tariyey oo uu noo sheegay in aanu samirnoan duqaadano laakiin sanadkii hore markiina nagu tumanayey ee cadaalad daradu nagu dhacday waanu dulqaadannay waanu aamusnay waanu xishoonnay laakiinse maanta waxay taagan tahay in maxamed muuse

مدنى مصبحي عبدي حلديد أرنتا إيادا يلا هو الشيخ إن دور الله شقينا يو إيادا دا الشخصية دا قاري دا ليهين وي ترفن الناس ودريين إيادا الحل آنا دو ديران وإن دبس عدد سي شخصية وآنا هين محمد وكرية يتي فيسا إلا عمكا كاي يدي بتسوقي قدبا إن دبس عدد ماذا حبنا نوحا نقول شيخ إن أدوه شرفت هذا يدد نماذا هذا يدقن كاي تاريخ هذا من حق دورينو innanaga gardaran yahay laakiinse magacii doolniimada noogu na soo dhuumanayo oo ay dad gaari na nagu soo dhuumanayaan qofka ugu horeeya na nagu soo dhuumanayan waxaa ka mid a ninka mustafe ee maraykan ka yimid ee halkaa na noogu hanjamayey waxaa kaloo ku xiga inaan ka aga maxamed muuse bixi oo isaguna si gaara dad gaarana la shaqaysanaya si gaarana maxamed usoo weeraraya si guudna usoo weeraraya qoyska iyo hantidiisaba haddaba dowladda somaliland waxaan uga fadhinaa dowladnimadii la wada lahaa ee la wadaagayey ee la wada dhistay ee qof iyo qoys iyo qoomiyadba materaysay sakiir iyo kabiir gabadh nin cid walba matelaysa la wada lahaa waxaan uga fadhinnaa in sharcigii iyo nidaamkii dawladnimo dib loo soo celiyo oo arintayada sifo sharcii darray ku socotaaye oo shaksiyaad baa wada eh dib loogu soo noqdo oo dib loo eego maanta haddaan hadalka soo koobo anigoo khaliif cabdisheekh maxamuuda ahna maxamed cabdisheekh maxamuud maxamed elig walaalkii waxaan halkaa ka caddaynayaa godobta maxamed iyo dhibtaa maamed inaan lagu lahayn dowladda jamhuuriyadda somalilan ee uu ka mas-uulkii yahay mudane muuse bixi cabdi xildiid ee ay leeyihiin godobteeda iyo dhibteeda ay wadaan ninkaa laleeyahay mustafa iyo kooxdiisa ajanabiga ee baasababoorada sidata ee ilaa maraykan anigoo muwaadin ii soo hanjamayay maantana tay sameeyeen la wada arkayo iyo maxamed <muchamad> muuse biixi cabdi iyo kooxdiisaa u wato oo si shakhsiga u socda oo gaara oo dad gaara la shaqaysanaya oo weliba maxamed iyo hantidiisa iyo sharaftiisa iyo ta qoyskaygaba duulimaad ku ah oon markhaati hayno oon kamarada hayno oon caddayntii hayno oona soo raadsanayo waxaan leyahay haddaba dadkaaso waad is ogtihiin

qofna isagoo cadaaladdara ka wada ummada dhedeeda oo nagu tumnasaratadii iyo bilaadanimadedii iyo diintaydii iyo dhaankeygii iyo nasabkeygii iyo hantidadii iyo aratay iy ciiddayadii in aanu noo sheerin karan ofkaasiadaaadd waay taay oonu dulmugiisa cadaaad iga digey oonu igu oranayn hoosuadl hoosu ad hoosu adl waai inaa hooso lo hadla oon la aamusey aksiyo sasibay noon oysiyo oysbay noon qof iyo qofbay noqon dad iyo dad bay noqon taasaanu ku dhaafaya hadalk wasalam alaikum raxmat ullahi wabarakat raxmat ullaahi wabarakaatu halkan waxaanusoo nog mid dhalinyarta halkan fadhida uma iman xaflad iyo mahadnaq midna uma iman xay u yimaadeen mushkiladda ku dhacday gudoomiyaha mmt maxamed cabdi sheikh maxamuud ismaaciil khaliif oo lagu xidrhay hargeysa mudo badan in badan loo geysta mar iyo laba toon ahayn oo dibaatooyi bada logeyta aa kamuatadaiya meessu wda ad ninkaasi oo hantidiisii la burburiye sharaftiisi lagu ciyaaray maalkiisi la burburiye sabab ala sabab loo xiaa ilaa hada lagara waataha akasmant

waa nin isaga iyo aabihii iyo ehelkii awowyaashii tacab soo geliyeen somalilan gashaday buu ahaa ayuu ka mid yahay wawey waxaanu ka hadlaynaa maantaanu halkan isuu dhalinyaertan isugu nimid sababta ninkan xarigga loogu xidray ee loo haysto ee ilaa hadda w wa logu haysto aan la garanan inan kaa yar waxa wey

bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dor ilaa iyo ontondr hadaba ma camil ku shuba nusdolar oo hel gp oo ay la socto aqiiqo iyo ontonfariin qoraaleed kusubo oo hel gb oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba doar oo hel gb oo ay la socoto qooaqiiqo iyo qarinqoraaleeduubo لحيتو من جي بي إيبر او اي لسعته لح بقوله دقيقه يلا وبقوله فريق قرى علينا sidoo kale macaamiil ku shubo tobandolar oo hel soon gb oo ay la socoto kuniyoaboboqooo daqiiqo iyo saddex boqol farin qoraaleed kushubo labaatan dolar oo heel toddobaatangp oo ay la socoto aba un io aar boqol oo daqiiqo iyo sade boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo ontondoar oo hel boqoyootongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo adex boqo smsadeegakaflwaxaad uga shuban kartaa ahab xidig hal er hal aari reseller xidig adxqoafa ges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo